su-aasha kaloo ku weydiinaya waxay tahay waa harxiraale wax dheer oo dheer oo haddana dhulka hoostooda mara wax dheer oo dheer oo dhulka hoostooda mara ma maaqaan haddaad usa baha lahayn maska iyo miyaa maaqaan iyo wixii la mid abeesada iyo laakiin ana ma garanaya hadda wax oo dheer oo dheer oo dhulka hoostooda mara waacanno wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka su-aalaha kadiska ee waddooyinka jaanelkaad naga daawanaysaana waa xukuran media su-aalina ku weydii diyaaraa diyaaraan way adigoo magacaygu bilaabay waxaa liidaa maxamed rashiid cabdi maxamed oo su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay waa kay saxaabigii guursaday guursaday labada hablood uu dhalay nabigeena maxamed sala allahu calayh wasalam waa iloobinaya maba garanayo botinasaahan su-aasha kaloo ku weydiinaya waxay tahay waa harxilaalo waxaynu u dhacaysaa sida tan wax dheer oo dheer haddana wax dheer oo dheer oo haddana geeda hoostooda mara wax dheer oo dheer oo geeda hoostooda mara geriga miya geriga geeda hoostooda muu mara aduu dheer yahay dee duurku ku noolaya geeda hoostooda uu mari karaa banaankana uu mari karaa geeda hoostooda laba mid bay noqon kartaa waa geedka harkiisa in hoostiisa anaga waa marna soo maahan markaas waa lii karaa bini aadanka xitaa way maraan ilaan gerigii way anaga iskumid unbaanaan soo maahan midda kalena waxay noqonaysaa taa inaa ku qashaba micnaheeda maahan ilaan su-aashaaba taa soo maahan isku day mar kale aniga waxaan dhihi lahaa xayawaanada durka ku nool baan dhihi lahaa mid ka mid ah xayawaanada waa taay su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay maxay hablaha soomaaliyeed ay u diidaan in lala guursado hablaha soomaaliyeed waxay u diidaan in lala guursado inkastoo aan dumar ahayn dumarka su-aashaas ugu wanaagsaneed laakiin aniga waxaan dhihi karaa dumarka waxay u diidaan mar walba in lala guursado waxay isdhahaan haddii uu maanta ninkaada uu reer kale yeesho inuu micnaha adiga aad meesha ka baxayso uu naceeb imaanayo xaqiiqdana ma ahan taas qofka bini aadanka wuu guursani karaa adigana uu ku jeclaani karaa soo marka waxaan dhihi lahaa aniga qofka wuu guursani karaa sababay u diidaan waxaa ka mid ah in micnaha la nacaayo oo naceeb uu meesha imaanayo haddii uu micnaha qofka uu qof kale meesha uu soo galo boqolaalaa jirta afarta way isla qabaan oo naceebna meeshaas uusan jirin way jirtaa laakiinse dumarka isku fikir ma ahan badankood waxay u fikiraan haddii maanta qofka lala guursado inay micnaha uu booska iyada ay ka baxayso saasaa micnaha ay adiga fikradaada su-aalina kuweydii diyaar baa ahay adigoo magacaygu bilaabay magaca shiid maxamed baa lahaa su-aashan kuweydiinaya ugu horeysa waxay tahay waa kay saxaabigii guursaday labada hablood uu dhalay nabigeena maxamed sala allahu calayh wasalam diyaar waay su-aasha kaloo ku weydiinaya waxay tahay maxay u diidaan hablaheena soomaaliyeed in lala guursado dee kolley waa ninka hadduu naagta qancin lahayd si fiican u qancin lahayd macnaha waxaan aaminsanahay naagtiisbuusan si fiican u qancin bay ila tahay macnaha hadduu si fiican naagtiisa u qancin lahay waxaan aaminsanahay inuu naag kalena usii dalbi lahayd marka qancinlaan baa keenaysa macnaaaaaaaaaaaain nagu daraan weliba duca nagu daraan baa nagu rabnaa adiga keliya fikradaada o leen dadka dhan kuluma qabaan soo maaha damseerka miya ilaahay baa ku abuuray waxaan oran lahaa yacni kulleyba niyo muu qancin baa oran lahaa anugu waa taay su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay waa harxilaalo waxay u dhacaysaa wax dheer oo dheer oo haddana geeda hoostooda mara wax dheer haye haddana geeda hoostooda wax dheer oo dheer oo geeda hoostooda mara waxiidka waxiidka waa taay su-aasha kaloo ku weydiinaya waxay tahay kulley kuma sheeg kar dad badanaa meeshaan jooga inaan ku qashana ma doonaayo su-aalina ku weydiiy diyaar baa adigoo magacaygu bilaabay aniga suldaan cabdinuur karshaa lay dhahaa suldaanow su-aasha ku weydiinaya waxay tahay maxay hablaheena soomaaliyeed ay u diidaan in lala guursado in lala guursado maxay u diidaan baa taas waa dabeecadda basharka dumarka ilaahay ku abuuray oo sidoodana dumarka feerqa loocan baa laga sameeyey marka wax toosan ma ay ogolaa waxay diidan yihiin in ninku naag labaad yeesho oo risaaqadda ay helaysaba ma ay ogolaba risaaqadda oo keliya miyay diidan tahay mise maseer iyo waxyaabahaasaa jira maseerna waa jiraa ninkana in wax lala qaybsado iyadu ma ay rabto waxay rabtaa keligeed inuu ninkaani haddii dhaqaalo laga helaayo iyo haddii ay ninnimo ka helayso wax oo dhan inay iyadu heshay rabtaa marka waxay diidaysaa in lala qaybsado ilaa ninkii waa lala qaybsanaya haddii naagta uu caawa naagta la seexdo habeen dambe waa inuu naag kale aadaa hadduu naag kale leeyahay hadduu mid saddexaad leeyahay habeenka saddexaad taasuu aadaya hadduu mid afaraad leeyahay tan afaraad buu aadaya marka waa dabeecad ilaahay ku abuuray ayaada umaadsan tahay su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay waa kay saxaabigii guursaday
صحابي يقرسلي لابد هبلاد ولا النبي جاني محمد صلى الله عليه وسلم وهو عثمان بن عفان واتهي هذا وما سنت هاي سؤالش كل كويدين وحيت وحر حلاله وحدير أو دير أو هذا نقول كوستو دمرة وحدير أو دير نقول كوستو دمرة ما كان هذا تصبح العين مسك يميا ما كان يروح لما يلعبه صدق لكن أنا ما قرنا يا ده واحد أو دير أو دير نقول كوستو دمرة سؤالنا كويدي ديارة صار هذيك ما جاي قبلها ما جاي حالي رام مبارك حسن على سو مبارك سؤالش كويدينا وحيت هاي ولاش اسكوب بتدي صدق هاي سكه لين محي لقال لولج هذا يا ولاش اسكوب بتدي ولاش هذا وارون اسكوب بتدي والله اسكوديو لا عانوا العلم الكسول بحات هاي آتين يعني مركا دين تنو بنانا صدق هاي لوحة واي مرة البوا أبا أنت هاي سؤال واسح إرجع واسح walaashay ma iskuu waba ha walaashay waa tan hooyada ayaa bay ku dhaleen sababad iskuu haleenin walaashay ma iskuu walaashay waa dhaqan xumo ma aqal la galiya maxaan ku sameeynaa walaashay waa tahay su'aash kale ku weydiinahay waxay tahay waa har xilala wax dheer oo dheer oo hadana dhulka hoostooda mara waa waa biya biya ma biya ma biya naga hooseeyay hadda أني وحنا كويري وحدير ودير وهذانا دول كوستو ده مرة والله حبينت ميري هنا دنا دول كوستو ده مرة حبينت تران كم يا عم قرني عاوزت أنا مرة بحيد وعتاي سعاش كل كويدينا بحيد تاي وعك سحابي جورس ذي الله بده حبلاضه ولا النبي جينا محمد صلى الله عليه وسلم أن نبي يا دلمي يا نبي يا وعك سحابي جورس عبد الله وتهي سؤاش اسدنا ما دن هي سؤاش كلو كويدينا وهي تهي حبلهنا سوماليات مخي وديدان ان لا غرسدو حبلهنا سوماليات مصير بين اي هويدي وهي سلان او مصير بدل marka waxa waa hablaha waa masir badiin soomaalida madaxaas ay ku jireen nerve qabaan marka ila la gursado ma waa idil ma wada jirin ah ana adoodagay dhalay aabey wallahi runa ku been sheegayeen waxa waa waxa arkay ilmo oo waaweyn oo dadooda لحجر أفرجر شنجر إلا سدجر أنا أركن أو ملكو قرينا إسلام تكلو قرينا مرجع واحد سك الدبيعي وسك دعو على ذي حبلا سوماليات وطن أو ديدن إن لالو جرس ولا ما أنتوا دوي ودجرين أو دجرين حبلا سوماليات أو حن نرفة قبل قار دين تأقير سوفي وايد بدن كود وحوا ما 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 في عنا نرفة وده زايد تايا ده ما سنتي سؤال آه مدر سؤالنا كويدي ديارة ها adiga ma gaaygo bilaabay shukri shukri su'aashu qoraysa qoydina waxa tahay waa ka saxaabigi gursade labada hablood oo dhalay nabigeena maxamed sallallahu alayhi wasallam usmaan ibn afan waa tahay aad oo ma santay su'aash kale qoydina waxa tahay maxay hablaheena soomaaliyeed ay u diidan in lala gursado dabcan waxa ay iska aaminin waxa ay iska aaminin balka war hada fikirkaaga ma jeclaan lahayd in lagu gursado maya mujiro gabar jacayl sabab gabar kasta ma jeclaan la gursado waa tahay aad oo maasantay su'aash kale ku weydiinay waxay tahay waa har xilana wax dheer oo dheer oo hadana dhul koostooda mara dhul koostooda mas maska waa tahay aad oo maasantay su'aash waa dhawaa